Saraakiisha qowmiyadda reer Armiiniya ee ku sugan gobolka Nagorno-Karabakh ayaa waxay xaqiijiyeen in 22 askari oo kale lagaga dilay dagaalka ay kula jiraan ciidamada Azerbaijan. Geerida askartani cusub ayaa tirada guud ee laga dilay waxay ka dhigaysaa 244 askari. Tan iyo markii uu dagaalku bilowday 27-kii Sebtembar, sida ay ku warantay idaacadda codka Mareykanka, dagaalkani ka dhex qarxay Azerbaijan iyo Armiiniya ayaa ah kii ugu xoogga weynaa labada dhinac dhex mara tan iyo sagaashamaadkii markaasi oo la dilay ilaa 30 qof. Hogaamiyaha Karabakh ayaa waxa uu sheegay in dagaalyahanadooda ay kala baxeen qaar ka mid a furimaha dagaalku ka socdo sababo la xidhiidha xeelad dagaal. Hadalka ka soo yeedhay kooxaha Armaaniyiinta ayaa waxay yimaadeen kadib markii Azerbaijan ay sheegtay inay gooni u goosatadu ka carareen dhufaysyadooda. Dhanka kale, dalalka Maraykanka, Ruushka iyo Faransiiska ayaa ugu baaqay Armaaniya iyo Azerbaijan inay isku raacaan xabad joojin shuruud la'aan ah kadib markii ay dhinacyadu bilaabeen inay duqeeyaan magaalooyinka waaweyn. Wararka ayaa sheegaya in la xaqiijiyey geerida 40 qof oo shacab ah, kuwaasi oo ka kala dhintay labada dal. Bayaan ay si wada jira u soo saareen wasiirada arrimaha dibadda Maraykanka, Ruushka iyo Faransiisku ayaa waxa ay ku sheegeen in xiisadda dagaal ee ka sii daraysa ay ku jiri karaan tuhunka ah weerar lala beegsado xarumaha dadweynaha, taasi oo ay ku sheegeen inay la micno tahay halis aan la aqbali karin oo ka dhan ah xasiloonida gobolka. Wasaaradda gaashaandhigga Azerbaijan waxa ay sheegtay in ciidamada Armiiniya ay madaafiic ku garaaceen dhowr magaalo oo ay ka mid tahay magaalada labaad ee dalkaasi ugu weyn, taasi oo magaceeda la yidhaahdo Ganja, iyadoo Azerbaijan sheegtay in markii ugu horreysay la garaacay Axaddii. Gooni u goosatada gobolka Karabakh oo ka tirsan Azerbaijan balse asal ahaan ka soo jeeda Armaaniya ayaa dhankooda waxa ay sheegeen in dagaalku ka socdo furimaha magaalada caasimada goboleedka ah ee Stepanakert, halkaasi oo madaafiic culus lagu garaacayo. Madaafiicda sii kordhaya ee lagu garaacayo magaalooyinka waaweyn ayaa waxa ay kor u qaadeen cabsida laga qabo inuu sii kordho khasaaraha dhimashada dagaalku, halkaasi oo ay dhimashadu haatan marayso 260 qof. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishin Kasaab. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 tayo waa telesom.